gudoomiyaha gobolka saaxil iyo meeyarka degmada berbera ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waddo jidcadda ah oo 320 kilomitir ah taasoo isku xidhi doonta magaalada berbera iyo deegaanka beerleyda ah ee dhaymoole waxaana ka soo qayb galay xaflad lagu qabtay deegaankaasi qurbajoogta iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi ee kasoo jeeda waxaana halkaasi dad aada u tiro badan oo hadalka isaga dabamaray ay meeyarka degmada berbera ku ammaaneen banaynta jidkaasi oo baahi weyn loo qabay waad dareemi kartaan dadaalka iyo mas-uuliyadda iyo hawlkarnimada layska saaray waddada dhamaadkeeda waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa anagu ku hadlaya afka deegaanka iyo afka qurbajoogaba waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa annagoo ah dadka waddadan loo sameeyey ee adeega ugu faraha badan lagu mari doono hadday ganacsi tahay iyo haddii ay howlahooda kaleba ay tahay annagoo ah waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo ugu horreeya guddoomiyaha golaha deegaanka guddoomiyaha gobolka oo ilaa iyo intii waddadaasi socotay had iyo habeen maalin iyo maalin taako iyo taako uga warayey guddoomiyaha golaha deegaanku anigiiyo guddoomiyuhu waxaanu malaanimi waa markii saddexaad aanu halka soo istaagnaa aan imika taaganahay annagoo eegina halka ay maraysa hawsha runtii waddadan muddo dheer sidii uu caaqalku ka soo sheekeeyey ayaa dadka deegaankani ay cid kastoo u timaada waxaa keliya ka cawdaa waxay ahayd waddo magaalada way u muuqataa imika halkaa intii leerkii magaalada uu ku muuqdaa uurtan markaynu halkaa istaagnayna beeri baa ku muuqda runtii gaabka u dhexeeyey intan bay ahayd buurtan aad arkaysaan waddooyinkuna sideedaba waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha dhaqaaluhu ma kordhayo haddii aan la helin waddo loo maro horta anigu kolleyba anigu gaarigaygana baan farriin ka sidaabo markhaati ka ah yacni meesha uu maanta maray markaynu soo koraynay wuxuu igu lahaa waan malaa meeshan waddo lagama dhigaayo laakiin wuxuu xaqiijiyay inay waddo rasmiya tahay waxa weeye adduunyadu waxay hore ugu martay iscaanqabsi iyo iskaashi haddaan taa maanta iskaashigaa la helin haddii hore umaynaan marneenba baabuurtaa maanta halkaa maraysaaba may mari karteen baamushtarigaa siduu caaqilku sheegayna dee mabay suurto galeenba waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa ciddii ka gacanta ka geysatay ugu horreeyo guddoomiyaha degmada waa maalin aada u qiimo badan oo maanta aynu halkan isugu nimi runtiina waa jaanis ilaahay idiin siiyey in madaxdiima maanta ay idiin furto waddadan waanan ugu hambalyeelaynaa waanan kusoo dhaweynaynaa waanan ku mahadsan yihiin guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolkuba runtii waddadan waan bogaadinayaa waana soo dhaweynaya waana hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo ah fulinteedii runtii wuxuu noqonayaa dowgani dowgii saddexaad intii somalilan jirtay la sameeyo waana saddexduubana gobolka saaxil un bay ka yihiin ka dhisan yihiin haddaad dowga cad maqasho qeyb gobolka saaxila haddaad jarata aragto kanina wuxuu noqonayaa kii saddexaad runtii maaha hawl yar mana aha kharash yar ku bixi maayo wuxuu yahay khayraad dabiiciya iyo oo degmada berberi u baahnayd oo xanibnaa oo goodoon ku jiray ayay maanta u fududaatay guddoomiyaha golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey dadka deegaankaasi iyaguna ugu baaqay inay jidkaasi ilaashadaan isla markaana ay ka ilaaliyaan wax kasta oo waxyeeli karaa 2012 markaan olaha ku jirnay ilaa iyo 2017 bulshadan markaan u nimaadaba waxay lahaayeen waxaan doonaynaa waddada iyadoo iskuulku bilaatingad yahay oo iskuulku dusan yahay ayaanan lahayn iskuulka anu hagaajiya aanan lahayn maanta iskuulkii uga wanaagsan yahay weliba boordhina waa loo dhisay waddadiina waa taas waa inoo dhammaatay waxaan ilaahay subxaana watacaala ka baryaynaa inay noqoto mid khayr iyo wanaag iyo nimco iyo horumar usoo gudbisa oo usoo kordhisa deegaanka farrintan reer dhaymoole leh waxa weeye annagu abaalcelinta degmada iyo maamulka degmadu idinka sugaya waxa weeye inay ubadkiina aad geysaan iskuullada iyo mancaamadaha iyo boodhinka idii dhisan si loo helo kii daamurka dhigayay berrito wuxuu ka soo baxayaa ilmaha yaraad hayso eed adhiga u diranayso eead beerta u diranayso ayaa injineerka iyo dhakhtarka iyo maamulka iyo madaxweynaha mustaqbalka berritoba ka soo baxaya maanta waxaynu joognaa waddadii dhaymoole iyo isku xidhaysa berbera waaynu xadhigga ka jarayno waana guul waana horoomar ka mida horoomaradii gobolku ku tallaabsanayey ee ay degmada berbera
maamul keeda u hoggaaminaya Cabdishakuur ay fulinayeen. Runtii jidkan sida aad u tilmaantay mu tilmaantiisu yahay. Maxamed Cabdillaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.